ayagoo ah wariye saciid nuux kibaar oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee bc waxaa saaka nagu dhacday sidii caadiga noo ahayd howl maalmeedka iyaga anagoo ku guda jirna ayaa waxaan marti ka gabeeyey ugu tagnay wafdi adeer wafdi cadaana iyo maamulka heer goboliyo heer degmo wada jooga waxaan ugu galnay dhakhtarka si caadiya anagoo howl maalmeedkayga gudanayna waxaanu kasoo baxnay dhakhtarka waxaanu isnay waxaan tagnay wafdiga oo tegaya garoonkii weynaa ma faarax taga markaanu garoonkii tagnay wafdigu in yar buu naga horreeyey ee meeshii galeen ayaa waxaa gaadhiga kasoo wada degnay saddex weriyo aan anagu ka midahay iyo jacfar cawil xireen iyo maxamed wadiin ayaa gaadhiga kasoo wada degnay sidii caadiga ahayd howl maalmeedkayga baan gudanaynay shaqadii caadiga ahayd waxaan isnay gudaha gala garoonkii ma faarax waxaa naga joojiyey laba askari oo kow ka yahay staffka maayarka magaalada gabeley ka labaadna yahay nin askarigii garoonka ilaalinayay waxaan u sheegay askariga garoonka ilaalinayay inaan xaq u leeyahay inaan galo maadaama tv-yadii madax banaanaay karaba ay gudaha ku jiraan intaa wuxuu iga dambeeyey wuxuu igu hanjabay qori wuxuu sidaad fiidigu ka arki doontaan wuxuu si bareero cad iigu yiday rasaas oo ku dhuftay labadeeda lugood dhexdooda waxaad ka daawan doontaa si cadaana tv-ga markaa kabacdi waxaa noo yimid taliyaha qaybta magaalada gabeley oona weliba umahadnaqaya isaga si gaara oo ka maray sifihii sharciga ah oo weliba umahadnaqayo ka maray isaga sifihii sharciga ah askarigi waa u yeedhay qorigii buu ka qaaday wuxuu geeyey saldhiga u xidhay waxaan leeyahay ku kala tegi mayno askarigaasi rasaasta bareerka cad ee uu igu riday howlmaameedkayga caadiga ee wata ku kala tegi mayno waxaanu ku kala baxaynaa sharciga anigu urur baan ka tirsanahay laynaa soota waxaan leeyahay qareen intaasaan kasoo jeedaa ah ururka soota waxaan leeyahay gudoomiye waxaan leyahay administration dhan baan leeyahay waxaan leeyahay ku kala tegi mayno askariga rasaasta sida bareerka igu riday